runti waxaan ku tilmaami karaa liiska ee caawir soo bandhigay ee gudiga kumelgaarka doorashada soo bandhigeen ee juhdiga iyo shaqada weyn ee quruxda badan ay qabteen aad iyo aad iyo aad baa runtii u ammaanayaa waxaa ka muuqatay shaqo iyo juhdi iyo runtii dadaal xoog leh la geliyey aad baan u bogaadinayaa macno gaara ayuu u leeyahay ururada urur siyaasadka fiya macno gaara ayuu u leeyahay runtii aad iyo aad ayaan bogaadinayaa waxyaabaha xusida mudan saaxiibaday ayaa ka hadlay iga horreeyey gaar ahaan waxaan hambalyada la wadaagayaa si gaar ah gabdhaha reer Puntland oo runtii muujiyey doorkan diiwaangelinta si weyn isu diiwaangeliyey runtii waan u hambalyeynayaa insha allah waxaan rajeynayaa doorashada soo socota inay nasiibkoodana sidaas oo kale ay noqdaan xubnaha u badan ee soo bixi doona oo runtii doorashada ururadana waxa weye spaces fiican ay ka helayaan nidaamka doorashooyinka maadaama ay ugu badan yihiin inay isdiiwaangelisa maanta yihiin figarada lasoo bandhigay diiwaangelinta macno gaara ayay leeyihiin sidaan sheegay runtii dadka reer Puntland waxaa la dhahaa 60% waa reer Guura waa reer Mi dadka isdiiwaangeliyey ee 60% dadka isdiiwaangeliyey ee 18 sano ka weyn runtii iyo dadka tirakoobka la sameeyey dadka 18 ka weyn intii la diiwaangeliyey markii la fiiriyo runtii nambarka ama tirada wuxuu muuqanayay 3 meelood inuu ka yar yahay oo 31% ay ahayd taasi waxay muujinaysaa runtii wacyiga siyaasiga wacyiga bulshada meeshu marayo oo runtii aad ay isaga kaashadeen TPEG iyo BDRC iyo ururada iyo intaba aad isaga kaashadeen in wacyiga kor loo qaado haddii wacyiga uu hooseeyo runtii way adag tahay in lala jaanqaado maraxladan hadda la marayo waa xaqiiq weeye waayo maxaa yeelay mar kastaba waxaa lagu tilmaamaa nidaamkan dimuqraadiga iyo xisaabta badan mar kastaba waxaa asal ah in wacyiga uu sarreeyo haddii uusan wacyiga uusan jirin waxaa la dhahaa dimuqraadiyad ma jirta ayaa la dhahaa marka waxaan rajeynayaa insha allahu in wacyiga aan kor u qaadno wacyigelinta aada loo badiyo doorashooyinka waxaa lagu tilmaamaa runtii inay yihiin kacdoon degan inay lagu tilmaamaa waxaan rajeynayaa insha allahu in xilliga saxda ah ee runtii la fili karo sida jadwalkii ku qorneyd iyo sidii ururada iyo tibiga uga naqaasheen in ay ku qabsoomi doonto ayaan filayaa insha allahu doorashada waxaana fili doonaa insha allah kacdoonka degan ee bulshadu dadku ay codkooda ku dhiiban doonaan in ay xaqiijin doonto dadku inay runtii ay matalayaashooda saxda ah ay dooran doonaan aad baan u bogaadinayaa runtii proceskaas maalgelinta bangiga salaam bangiga salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada islaamka waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah sida guryaha gawaarida badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah